soomaaliya maanta denimaugu jirta waxaa maanta dhacay waa maya burbur bai cagta saartay si khatumo tale laygama siin kama qayb gelin waxa weeye markii dastuurka la furayey bilowgii waa laygu soo daray markii dambe waxaa xildhibaano kale oo aan oppositeskunahay deegaan ahaanna dagaalo badana dhex mareen baa ka ololeeyey markii dambena waa laga saaray wixii maanta baarlamanku ka dhacay sharci daray ahaayeen meelay ka hirgelayaan absoluutely ma qabo cabaas madoni su-aashaadiyo fiirkaaga aaoo maasanismillah asalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakatu banalka waa salaamaya xildhibaankana waa salaamayaa waasoo koobayaa laba qodob qodobka koowaad ee aad meesha ku soo qorteen arinta xildhibanada cc keligood in de laga hadloo la yirahaa dastuurka iyagaa u ololeeyey qodobka kale ee dastuurkan axaan ka oran doonaa isala arinta koowaad horta xildhibaanadacc waxay la mid yihiin laba boqol iyo afartan iyo dheeraadkii ansixiyey dastuurka sifadii doon halagu ansixiyo waxay kaga duwan yihiinna ma jirto taas waa taa ninkii keligood de gaar u carabaabana dawoni meel kale u socda taas waa taa arinta dastuurka waxaan qabaa ana aragtidada boqol kiiba boqol dastuurka soomaaliyeed ee kumeelgaarka ahaa bishii agost kowdeedii laba kuno lbay toban ba la ansixiyey soomaali wa ku soo caamaashay dowladnimadii soomaaliyeed baa laysaga soo bedelay madaxweyne xasan shekh maxamud waa lagu doortay mar labaadna waa ku guuleystay somaalidu wax heshiis keliya ku ahad in dowladnimadaasi ay isbedasho nidaamka dowladnimona ama awoodqaybsiga sidaas ku jiro haddii meel kale loo gudbayna si wada ogol ah in loogu gudbo dabcan intaasba waa laga gudbay wixii maanta baarlamaan ka dhacay sharci daray ahayeen meelay ka hirgelayaanasoltl ma qabo xildhibaanaduna markii farmaajo <ISCELLO> bishi marc kiik labada sana u kordhiyena hadda majoritigii baa u kordhiyey marka madaxweynaha markasta xukunka jooga ayaa xildhibanada gacanta ku dhiga masaalix oog hooso ama dhaqaalaha hahato ama xilal haahato waxasu oyg lakin muhiimadu waxweye soomaaliya maanta denmaugu jirta waxa maanta dhacay waa maya burburba cagta saartay anigisi khatumo tala laygama siin kama qayb gelin waxa weeye markii dastuurka la furayey bilowgii waa laygu soo daray markii dambe waxaa xildhibaano kale oo aan opposits ku nahay deegaan ahaanna dagaalo badana dhex maraen baa ka ololeeyey markii dambena waa laga saaray yadii dastuurkana qayb kama ahayn marka meel aan qayb ka ahayn talanan ku lahayn dee anigeyma dhaqayso mana shaqaynayso xaqiqadi markayna wajahno weeye war soomaali maanta waxa u dan ah waxay wada leelahay ودر أقرا إن أيكوه شيء سو أيكوه تشوكته لكن مدحوني حس الشيخ محمد شري واحد دي دناو مانتا سوق على نيا بفوري أفتر كسر قبل جب قبلنا يا ور ور حلوة نذا حد أو أرلينا يي أما عدي يي وجايدة بعد رمضان مرك مع مع عبست قلها وسيرو صوب حلو بس ديت المعارض بين قندوران وقت يا صان يناب بلنا شرعي أنا وهالكي توجي تربان كي توحدي حاجة لو جتهم يدورها أنا ما سنتين